maalin wanaagsan. Suuqa kala iibsiga xidigaha ayaa furan. Premier League waxaa laga yaabaa in rikoor gaara uu ka dhaco, waana marka Jack Grealish uu ku biiro naadiga Manchester City oo ku dhow in 100 milyan ay ku dhammaystirto. Xilli ciyaareedkii tegay, Kai Havertz oo Chelsea ay la wareegtay iyo Robin Diaz ayaa ahaa sixeedii ugu qaalisanaa ee kooxa Premier League ay sameeyeen. Haddaba aynu fiirino 10 saxiix ee ugu qaalisan ee kooxa Ingiriiska ay markaasi sameeyeen. Nambarka koowaad waa Paul Lipele Bobba, kaasoo Old Trafford ku yimid 94 milyan sanadkii 2016, waxaana uu kasoo wareegay kooxda Juventus. Nambarka labaad waa Harry Maguire, 78 milyan ayuu garoonka Old Trafford ku yimid sanad ciyaareedkii 2019, waxa uu ka yimid dawacooyinka, waxaana uu ku biiray kooxda kabtanka uu yahay ee Manchester United. Nambarka saddexaad waa Romelu Lukaku, 76 milyan ayaa uu ku yimid garoonka Old Trafford sanadkii 2017. Afar waa difaaca dhexe ee kooxda Liverpool, Virgil van Dijk, sanadkii 2018 waxa uu Anfield Stadium ku yimid 76 milyan. Nambarka shanaad waa Kai Havertz, Chelsea waxay kula wareegtay 72 milyan sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020, waxaana Havertz ay kasoo qaadatay kooxda Bayer Leverkusen. Nambarka lixaad waa Nicolas Pepe, waxa uu Emirates Stadium iyo kooxda Arsenalba uu ku yimid 72 milyan sanadkii 2019. Nambarka toddobaad waa goolhayaha Spanishka ah ee Kepa Arrizabalaga, waxa uu galbeedka magaalada London garoonka dhaca ee Stamford Bridge uu ku yimid 72 milyan. Nambarka sideedaad waa Kevin De Bruyne, waxa uu Etihad Stadium ku yimid sanadkii 2015 adduun lacageed gaaraya 68 milyan. Nambarka sagaalaad waa Angel Di Maria, waxa uu garoonka Old Trafford ku yimid adduun lacageed gaaraya 68.5 milyan sanadkii 2014, isagoo ka yimid kooxda Real Madrid. Nambarka tobanaad ee ugu dambeeyana waa Robin Diaz, Etihad Stadium laacibkan difaaca dhexe ka ciyaara waxa uu ku yimid 61 milyan sanadkii ugu dambeeyey ee 2020.